madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Soomaaliland waxa uu dhanbaal tacsiya u diray waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoysaskii eheladii qaraabadii asxaabtii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ka kala baxeen Allahow naxariistee marxuumiinta kala ah Yaasiin Cali Cabdi Yaasiin Tamaad oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 2/4/2020 caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaanu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiye gobol Cabdirasaaq Maxamed Toor oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 2/4 ee sanadkan aanu ku jirno magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo uu markaa ahaa maayirka magaaladaasi madaxweynuhu waxa uu marxuumiintaasi ku sifeeyay 2 oday oo ka baxay qaranka Soomaaliland door muhiimna ka soo qaatay nabadeyntii shacabka Soomaaliland ku wada dhaqan yihiin iyo dib u dhiska dalka xilal kala duwan ka soo qabtay qarankani Soomaaliland waxaanu madaxweynuhu marxuumiintaasi alla uga bariyay inuu naxariistii janno ka waraabiyo wax garadka waayeelka aqoonyahanka qoysaskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo ciidanka booliska iyo shacabka Soomaaliland ee ay ka baxeen samir iyo iimaan saadiqana alla ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuu Star TV Hargeysa.